Soomaaliland ayaa isu diyaarinaysa u dabaaldegga rajo ay 33 sanadood ugu dambeysay soo sugeysay, iyadoo dowladda Itoobiyaana caddaysay tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee ay qaadayso. Waxana ay sheegtay inay noqonayso dowladda ugu horeysa ee Soomaaliland aqoonsata. Haddaba ma jiri doonaan dowlado kale oo ku raaci doona go'aanka Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu qaatay. Goorma ayayse ku dhawaaqaysaa Itoobiya inay si rasmi ah u aqoonsatay Soomaaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Soomaaliland ayaa dadaallo isdaba jooga oo ay ku doonayso xorriyadeedii mar kale soo waday in ka badan 33 sanadood. Diblomaasiyiintii qoray isu dhiibka ahaa ee horkacayay ayaana waxa ay sameeyeen dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan aqoonsi caalami ah inay mar kale kaga helaan adduunka, iyadoo Soomaaliyana ay caqabad ku ahayd inay Soomaaliland xorriyadeeda la soo noqoto. Xukuumadaha isaga dambeeyey xisbiga kulmiye ayaa bixiyey dadaallo kuwii hore ka badan, iyagoo oo garaacay albaabo diblomaasiyadeed oo dunida ku kala daadsan, iyada oo qaarkoodna la mahadiyey qaarkoodna aan la mahadin. Tallaabooyinkii ugu adkaa ee ay qaadeenna waxa kow ka ahaa in dib loo furo wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland, kaasi oo ugu dambeyntii waxna jiitaa laga waayey, helinkaasina waxaa ka leexday madaxweynaha Soomaaliland haatan talada haya ee Muuse Biixi Cabdi. Waxana uu madaxweynuhu qaaday tallaabo soo afjartay wadahadalladii Soomaaliya iyo Soomaaliland. Ficilkan diblomaasiyadeed ee madaxweyne Biixi uu qori horaadka u ahaa ayaa muujiyey xumaanta iyo quursiga ay aaminsan yihiin siyaasiyiinta ka arrimiya magaalada Muqdisho ee ay Soomaaliland u hayaan. Labadii xukuumadood ee kala dambeeyey ee Soomaaliya ayaa madaxweyne Biixi waxa uu qaaday tallaabooyin ka jahwareeriyey. Waxana uu madaxweynuhu qaatay dirir diblomaasiyadeed oo siyaasadda arrimaha dibadda ah inuu qaado, taasi oo aan kala joogsi lahayn tan iyo 2017-kii oo uu talada la wareegay. Madaxweyne Biixi ayaa daah qaaday sanadkan bilowgiisii waddadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Soomaaliland lagu heli lahaa, waxayna ahayd markii uu heshiiska la galay Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Ahmed Cali. Heshiiskan oo ahaa mid aad u miisaan culus, xiisad xoogana ka dhaliyay geeska, iyo Soomaaliyana ay bilaabeen dirirka dhanaca Soomaaliland iyo sidii aanu heshiiskaasi u suurtagaleen, ayaa noqday mid ay Soomaaliland ku helayso aqoonsi caalamiya 33 sanadood kadib. Waana dowladdii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee intii ay Soomaaliland la soo noqotay xorriyadeeda u bareedha inay si rasmiya u aqoonsato. Doonista Itoobiya iyo dareenka Soomaaliland ayaana haatan mataanoobay marka loo eego hadafyada ay lahaayeen Addis Ababa iyo Hargeysa oo kala ahaa sidii ay u heli lahayd fariisin milatari oo sii kulaalaya biyaha badda cas, iyo Soomaaliland oo in ka badan 33 sanadood raadinaysay aqoonsi caalamiya, iyadoo 1960-kii si xor ugu biirtay Soomaaliya doonaysayna 5 Soomaaliyeed, ayaa haatan Soomaaliya ay ka weyday Soomaaliland garowshiinyo iyo isafgarad. Waana sababta keentay inuu madaxweyne Biixi qaato helinka haatan rumeeyey hadafka Soomaaliland. Dowladda Itoobiya ayaana markii ugu horreysay ku dhawaaqday inay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee Afrikaan ah ee Soomaaliland aqoonsata, iyadoo Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmedna uu ku hawlayahay sida ay la wareedyo hoose warbaahinta xuquuqaal u xaqiijiyeen sidii uu u heli lahaa waddamo ay saaxiibo yihiin kuwaasi oo ku raaca go'aanka ay Addis Ababa ugu hiilinayso Hargeysa, kaasi oo si weyn loo sugayo dhawiqiisa. Ilo wareedyo ay warbaahinta xuquuqaal helayso ayaana waxa ay sheegayaan in 26-ka Juun oo ay Soomaaliland xorriyadeeda hore u qaadatay 1960-kii uu ku beegmi karaayo go'aanka dowladda Itoobiya iyo dowladaha kale ee Soomaaliland taageera. Waddamada tan ayaa waxaa horkacaya Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya oo haatan calanka u sida sidii ay Soomaaliland u heli lahayd aqoonsi caalamiya, kaasi oo ah waxa keliya ee haatan ay sugayaan shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Wixii wararahe ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo aadan.